barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa goobaha islaamku ay ku cibaadaystaan e ugu facaweyn adduunka iyo sooyaalkoodii taariikheed masjidkan alxarameyn ayaa ah masjidka ugu facaweyn adduunka waxaana dhisay nabi ibraahim calayhi issalaam inkasta oaan ilaa hadda la aqoon tersi sanadeedkii la bineeyey dhismahan masjidkan caasimada maka ee dalka sacuudiga masjidkan waxa uu ku yaala kabacada oo ah goobta ugu xurmada badan diinta islaamka halkaasi oo dadka muslimiinta ay utagaan si ay ugu dhawaadaan naxariista alle subxaana wa tacaala iyo dembidhaaf sanadkiiba hal mar noloshooda qofkii karaya dhinaca wadda jirahaaneed iyo dhaqaale ahaanba waxaa lagu waajibay inay gutaan cimrada ama xajka oo, kamida kamida e oo, oo ka mid a mid ka mid a shanta tiir islaam ee asaaska oa diinta islaamka masjidkani waxauu leeyahay dhowr qaybood oo aada u muhiim ah oo ay kamid ka yihiin dhagaxa madow qabrigii nebi ibraahim calayhi isalaam ceelka samsamkaa labada buurood ee safaya marwa culimada islaamka qaarkood ayaa aaminsan in dhagaxa madow yahay mid ka mid a hadhaagii dhismii asalka ahaa ee lagu dhisay masjidkan waxaana dhismahan masjidkanadib u habeyn iyo ballaadhin iyo casriyin lagu sameeyey qarniyo tiro badan masjidkan waxaa lagu qiyaasay badka dhulka uu ku fadhiyo inay tahay qiyaastu saddex boqol lix iyo konton mitir oo laba jibaaran waxaana ka shaqeeya shaqaale kala duwan oo tiradoodu dhan tahay saddex boqol kob iyo konton kun oo qof oo isugu jira dhakhaatiir kalkaaliyaal caafimaad ciidanka ilaalada amniga farsamo yaqaano kuwaas oo si hufan ugu adeega dadka gudanaya xajka goobtan ayaa goob heerkulka cimiladeedu aad u sareyso xiliyada qaarkood taasi oo ay gaadho lixo afartan halbeega heerkulka cimilada taasi so oo sababtaa in dad tiradooda lagu qiyaaso celcelis ahaan in boqolkii kun ee qofba ay u geeriyoodaan laba boqol iyo afartan qof heer kulka xanuunada dadka qaba wadna korarka iyo macaanka sanadkiiba inkastoo dhinaca caafimaadka loo sameeyey laba kun iyo shan boqol oo goobaha gargaarka deg dega boqol iyo afar iyo labaatan rugo caafimaad a siddeed iyo labaatan cisbataallo waaweyna iyo labo boqol iyo afar iyo lixdan gaadiidka gurmadka caafimaadka ee loogu tala galay dadka ku waxyeelooba mudada ay gudanayaan xajka oo lacag la'aana balse dadka ku geeriyooda xajka laguma soo celiyo wadanadoodii waxaana lagu aasaa goob loogu talagalay oo lagu magacaabo sharaaya masjidkani waxauu leeyahay sagaal minaaradood islamarkaasna waxaa hal mar ku tukan karaa dad tiradoodu gaadiso laba milyan iyoshan boqo oo kun oo qof la jaanqaad shirkadda telesom maxmed waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagarli'ii ku isticmaal sochial miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqofadlannagala sooxdhdnr